أنيغو أه كورنيل لقافي كاترسان عيدن كحوق دالك صوماليات مدحا كوارتاق غرحيادا اسكو دبرهلها كوحا كوارتاق غرحيادا اسكو حراها ملاتيرغا صوماليا يا ملاتيرغا كالا وحان روال كان انا انتلاها تليا حوق دالك صوماليات جنرال أدوى يوسف راقي تليا حوق وحان لايا هاي iskuul ku laabo sababtoo ah adigoo ah CDF taliye xoogga dalka Soomaaliyeed in aad waddanka xuduudahiisa iyo garan weyso waa aqoon darri bay ku tahay saraakiisha aad tiri laas aanood iyo adday ka qayb galaan halkanka SSC xuquuqdooda ayay ku waayayaan General Odowa dalku ma aha berire iyo inta u dhaxayso aadan yabaal marka soo kala baro geographical ka dalka Soomaaliya marka kadib baad mudan tahay in laga dhigo CDF ama aan laga dhigin taasi CDF kan uga hadlaya taliya xoogga midda xigta waxaan la hadlayaa dhalinyarada daarood oo ciidanka ka mid ah هدي يهين سراكيل هدي يهين سراكيل حيغان هدي يهين ألفلي يا دب ليبا إنا كل ما تان بري في آذان يبال وحا إذن كغيمة بدن إنا كل ما تان لاس آنود يو قبل لدينا تاساس معدن كوه ليسان هل قميان لا أكوتهين مركا كبحة حقوق بالذين ilaan ka goynaya iyo warka ka baxa xuquuqdiina ilaahay baa idin hayo dadkiina idin hayo halganka SSC garab istaaga gobolladiina difaaca deegaankiina difaaca ninka taliya xoogga oo leh sargaalka ku dhintay maxamed aadan haddii uu dhintay allah ya raxma halkan aan uga taasiyeynaya haddii uu nool yahayna waa nool yahay taliye xoogga oo leh waxaan maqlay xuquuqdan ka goosanaya hadda ka hor aniga mar aan tagay caabud waaq buu sidaasoo kale xuquuqda iga goostay waa nimana aqoon dalka xuduudihiisa iyo cidda uu u yahay taliyaha xoogga.